عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا الميل كستو أجوكتان كنو سودوا دا برامش كاساكا يدوني دا وغورهاني وكالات كدا وتان تلفيشن كاقران كسو مالية دي سودحي مقالة دا مدوشو ساكا أو خميسة تاريخ من أيكوب بيغان تاي سديد يو طبنكا بشا طبنات لبدو كون يو سقال يو طبنكا برامش كوحا سيو دا جيرا هلكان وغسو تبين ايا عنيو إبراهن آدم محمد ايو ليلة عداد عثمان قد بدات كدا ودونتان حكامي دا محسن إبراهيم وزارة عافيمات كحكومة فدرال كصوماليا أو شربتي إن قرشيا اللو قد ديجي حالة عافيمات إهو يدا يدلان كصوماليا كدب شركي عالميقة أها إعارن كاسي اللوغة هاللي أرمكال أو لحريرا هورو مرين تابل شدا قدبا دكالي آد كودا ودون تان برامش كينا يا وحا كميدا حلبانو كسو عدد دولة قبريادة دالكا أو توبر كساب سنا حبكا متلدا بلشدا لوغسو قبقبيي مقالة دا كمبالة عاسمة دا دالكا سي يوغاندا أمنيغا مقالة دا كسمايو حرونتا مامولكا قلمودوغ ايا لو دياريي هركي وغسري كدب ديار قروغا دورشدا يمرت قرينتا دورشدا قلمودوغ oo ka qabsoo meesha magaaladaasi dhusmareeb sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada dhusmareeb iyo diyaar garowgeedii ee doorashada dhawaan halkaas la filayo ayaa barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa hadii ay biiraada daawadaya magaalada muqdisho ayaa waxaa laga daahfuray mashruuc lagu kaalmeenayo sanduuqa dadka guuldoonka ah sanduuqaasi ayaa waxaa lagu talagalay in lagu taageero dadka guntoonka ah barnaamijka saaka iyo dunida ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo qodobada kale balse warkii caalamka iyo abdiqaadir shacabka بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناسن داود يا الملبا جوبتان كسو دوادا وركا كوبان برامج كاساكي دونا قطبة دات كود داون دون تانا وحا كاميدا ودونيها قبل كمنادر انا دوغا مقالة مقدشو ايا لكل ماي سفير كاميدا وجروب وقابل سن صوماليا ودونيها قبل كمنادر انا دوغا مقالة مقدشو عمر محمود محمد عمر فينش ايا حرمت الدولة وسي حمر كل ماي سفير كاميدا وجروب وفريا صوماليا دنجيري نيكولاس برلانجا gudoomiyaha ayaana la wadaagay danjiraha midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya horumarka ee ku talaabsatay gobolka arrimaha barakacayaasha wasaaradda dib u dhiska iyo qorshayaasha hubinta ee leh maamulka gobolka Banaadir gudoomiye Umar Finish ayaa uga mahadcelay ururka midowga Yurub taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale wuxuu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka horumarneed ee ururka midowga Yurub u fuliyo gobolka Banaadir dhankiisa Nicholas Barlanga ayaa ku amaanay bulshada iyo maamulka caasimadda siday ugu taagan yihiin horumarka iyo xaqiijinta dib u kabashada gobolka waxaanu ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada mashaariic horumarneed ee ka fuliyo gobolka Banaadir ay sii kordhin doonaan sidoo kale dunjira Nicholas waxuu ugu mahadcelay maamulka gobolka Banaadir iyo waliba caasimadda Muqdisho soo dhaweynta diiran iyo fudaynta shaqada ay u sameeyeen markuu soo gaaray xarunta dowladda hoose ee xamar taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u yeeray ardaydii soo codsatay kamid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska ciidanka xoogga dalka wuxuu u yeeray dhammaan ardaydii soo codsatay kamid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'dooda u dhaxaysa 18 sano ilaa 22 sano waxaana laga codsanayaa meel lagu wargelinayaa inay yimaadaan xerada ciidanka cirka ee afsiyooni maalinta sabtida taariikhdu ku beegan tahay 19 bisha 10aad 2019 saacadda markay tahay 7 aroornimo ama halka saaca subaxnimo waxaana la farayaa in ay yimaadaan ama shahaadooyinka u soo qaataan waxbarashadooda iyo waliba dharka isboortiga kulan looga hadlayay amniga magaalada Dhusmareeb ayaa loo qabtay halkaasay kaasoo u dhaxeeyay laamaha amaanka iyo waliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka u horreeya magaalada Dhusmareeb wasiirka amniga galmudug saraakiisha amaanka Dhusmareeb gudoomiyaha gobolka mudug gudoomiyaha degmada iyo madax kale ayaa ka wada hadlay adkeynta nabadgelyada magaalada kadib shir ay ku yeesheen magaalada Dhusmareeb waxyaabaha looga hadlay kulanka ayaa waxaa ugu muhiimsanaa warbixin guud oo la xiriirta amniga xuquureys ku saabsan nabadgelyada howlgallada lagu sugay amniga caasimadda iyo waliba waxyaabaha cusub ee laga diiwaangeliyey kulanka ayaa markii ugu soo dhammaaday waxaa si kooban uga hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug Ishaaq Sheikh Xuseen waxaana kaga warbixiyay waxyaabaha looga hadlayay kulanka
وزيرك أيها الشيخ إن ليسكو أبكرتي حوجين تسوقد أمانك عاصمدة ما موكا قل مدوك إسيدي لساقك عشان لها عين لمان لماها أمانك دول قبالة قل مدوك وأيو مقالة بسمري وحي مرتقلين تونتا دور صدر الفيلة جوين دواك دعضو مقالة سيكاستو لغرسيو هنان لو ديها إيه ما موكا قل مدوك وقدم بيتينا كوحاها قنقوصتك إيه كتلونيا أيها حبيبكي سدحاتك ودى مدهراديو مقالة بحسرونا gunugoosad ka katoloniya ayaa mudaharaadyo habeenkii saddexaad oo xiriir ah ka wada ama iyagoo gubaya wadooyinka waxaana mudaharaadyashu ay jiray sheegeen in booliska ay kaga hortageen rabshahaasi inkastoo ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo ka codsaday xasilloonida dalka baxayo si loo helo jawi degan iyo waliba si ay badbaadaan kaabayaasha dhaqaalaha waayo wuxuu ku tilmaamay inay ka dhalan karto burburinta hantida dadweynaha madaxweynaha katoloniya John Tara wuxuu sheegay in halganka madax bannaanida uu sii socon doono waayo wuxuu ku tilmaamay inay doonayaan inay helaan madax bannaano hase yeeshee wuxuu intaa ku daray madaxweynaha doorashada guud ee la qaban doono bisha soo socota ee muuqata mid ay ku guuleysan doonaan helitaanka madax bannaanida dalkaasi iyagoo u dagaalamay inay helaan gunugoosad maadaama ay sheegeen in dhaqaale ku filan haystaan daawadayaal warkii koobna ee barnaamijka saaki dunida intaas ay ku soo gabagabeyna aan dib ugu ceyriyo qaybaha ka haray barnaamijka iyo waliba leela cadceed iyo ibraahim faransa ومحسن يهي عبد القادر شعب ووركا كوبان برامج كاساكا يدوني دا هي نوسو كوبي برامج كان ايانو مركان ستوسا وقود قلينا ليلة عدد اسمان وبرامج كلا دا دينا يساق دا كبور ليلة واتها إبراهيم وزارة عافمات كا حكومة دا فدرال كا سوماليا ايا شتي ان قرشيال وخلص لوغو ديگايا حالا دها عافمات اي هو يدا يدلان كا سوماليات كدب شركي عالميغا اها اي لغها ليه arimaha la xiriira horumarinta caafimaadka adeegyada haweenka iyo caruurta iyo waliba arimaha kale ee la xiriira ka hortagista gudniinka fircooniga horumarinta haweenka iyo hoos u dhigista xaaladaha la xiriira bulshada iyo horumarintooda oo ay ka qayb galeen hay'adaha deeq bixiyaasha iyo waliba wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka محمد سعيد عبد الله وزير كحجينكا وزارة عافيماتكا يا شيرين وزارة عافيماتكا حكومة فدرالكا الصومالية أي وده سيد الله رمري لها أديك عافيماتكا هو يذا إيا دلان كا تاسو لغسل مي قرشيال أديك أو هرمرين تا أديك عافيماتكا هو يذا دلان كا مرو كا اللي ياري محا سنا وحاويري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحفر حدوين وأه وزارة عافيماتكا inay ka soo qayb gashay runahantii shirkan oo Google dig u ah lagu tashanayo shirka weyn ee bisha soo socota ka dhici doona magaalada Nairobi waxaan u aragnaa in ay muhiim tahay in maanta Muqdisho ay maxaan raahdaa wasaaradaha sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale line-ka ee arrimahani quseeyo inay ka wada tashtaan isla mar ahaantaasna iyagoo diyaar u ah ay ka qayb galaan shirkan 25 sano kadib lagu qabanayo magaalada Nairobi sidaan hore loo sheegay shirkan oo ku saabsan arrimaha dadka iyo marka waa shir caalami ah oo sida dadku ay horeba taariikh ahaan ugu sheekeeyeen magaalada Qaahira lagu qabtay Soomaaliya waan xasuusan karnaa waqtigaas meeshaan joognay waa 25 sano ka hor waxay ahayd waqti Soomaaliya ay kala lunsan tahay kala luntay dadku ay cararayaan iska bedda in annaga waqtigaasi ka fikirno horumar iyo dadkii waxa weeyaan mid waliba waxa weeyaan meel buqxooti ku ahaa maantadan oo dawladda Soomaaliyeed run ahaantii ku socota sida aan rajaynayno jidkii horumarka hay'adihii oo dhismaya waxa ugu weyn ee aan ka shaqeynayno waxa weeyaan mawaadiicda shirkaasi uu ka hadlay oo mawaadiic muhiim u ah horumarka oo ay ka mid tahay in la xoojiyo dumarka iyo maxaa dhahay xuquuqda ay leeyihiin anagu haddaan nahay wasaaradda caafimaadka mar waliba waxaan u taaganahay xuquuqdaasi sidii loo adkeyn lahaa aan ugu taageeri lahayn go'aamada gabadha Soomaaliyeed ay gaarayso waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adaha caalamiga ah ee saxaabteena ah ee run ahaantii sida aadka noogu caawiyay muddada dawladdu ay shaqadeeda ka maqnayd waddankan dawladda Soomaaliya oo soo kabanaysa hay'adihii dawladda oo adkaanaya
maantadan waxaan ballan qaadi karnaa oo aan dhihi karnaa Soomaaliya waxay diyaar u tahay in heshiiskan iyo heshiisyo soo socdaba ay ka mid noqoto isla mar ahaantaasna ay ballan qaado in maxaan iraahdaa ee adduunka noogu yeerayo maanta dadkan walaalaheen oo dhan ay dibadaha noogu yimaadeen oo ah xuquuq bays ah oo annaga diinteena iyo dhaqankeennaba na amrayo oo aan run ahaantii aad ugu faraxsannahay inay maanta nala joogaan ina xasuusinayaan wax muuqata in annaga run ahaantii aan ilownay oo ah wax dhaqankeena iyo diinteena xataa in badan ka soo horjeeda run ahaantii oo aan rajaynayno in gabadha Soomaaliyeed ay noqoto gabar lagu faani karo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ay sheeganaysana run ahaantii loo dhimro waddankoo dhan baad dareemaysaan in dhibaatooyin badani ay ka jiraan oo ayaan ahayn keliya dhibaatada jirta dhibaato ku eg gabadha Soomaaliyeed laakiin inta aan dowladnimada adkaynayno iyo aan soo laabashada aan soo laabanayno hay-adaheenna oo sii adkaanaya waxay fursad noo siinaysaa inaan Soomaali cusub dhisno oo dhammaanteen aan isgarab qabsanno annagoo ay caawinaaduna aan ka helayno laakiin ay ka horeyso annaga rabitaankeena rabitaankeena dowladnimo rabitaankeena in hay-adihii dowladda aanu soo celinno islamar ahaantaana waxa kani ee walaalaheena iyo dadka kale asxaabtanahay noogu yeeraayaan annaga aan hormuud ka noqono ilaahay hadduu yiraahdo run ahaantii dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaad qaadeen oo ay qaaday dhowrka sano la soo dhaafay waa la socotaan waxaa naga go'an ka wasaaradda caafimaadka ahaan sidaad aragteen sanadkan gudihiisa isbitaalaanu la soo wareegnay waxaanu rabnaa inaan adkayno hay-adahan caafimaadka eegaasi gudbinaya si dhibaatooyinka badan ee run ahaantii laga hortegi karo aan ugu hortagno waxa ay soo dhaweynaysaa run ahaantii wasaaradda caafimaadka shirkan bisha soo socota lagu qaban doono maxaan iraahdaa Nairobi waxaana rajaynaynaa in annagoo run ahaantii si wanaagsan maantadan wixii talooyin iyo halkan aan wasaaradaha kale la qaadano 25 sano shir ka soo wareegtay waxa u qalma inaan ula tagno ilaahay hadduu yiraahdo aana qaybteena ka qaadano waxaan si gaar ah maxaan iraahdaa aan halkan u mahad celinayaa hay-addan UNFPA ee run ahaantii maalin waliba aan dhihi karno wasaaradda arrimahani sida aadka ah kala shaqeysa waxaan u aragnaa in ay tahay run ahaantii real partner sida la dhaho dad run ahaantii nala wadaaga nala dhaqaajinaya howlaha badinkooda nalana soo waday markii dowladdu meesha ka maqneedna joogay maantadana nala garab taagan sidii hay-addeenna iyo wasaaraddu inay nala dhisaan qaybtan ayaga khusaysa waxaan dadka kale iyo hay-adaha kale ugu yeeraynaa in ayaguna sidoo kale qaybtooda ay ka qaataan waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaato horaan u soconaynaa insha allahu tacaala assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa tahay wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maxamed saciid cabdullaahi oo ka hadlayay barnaamijka shirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ururada bulshada ka iyo waliba deeq bixiyaasha ibraahimo waa maasan tahay leyloy qodobka xiga ee barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaano ka socda dowlad goboleedyada dalka ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Kampala caasimadda dalkaasi Uganda tababarkaasi ayaana waxa uu ku saabsanaa habka hoggaaminta ee baarlamaanka ama matalida baarlamaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedyada waxaana lagu baranayay sida ay u shaqeynayaan guddiyada golaha shacabka iyo waliba sharciyada ayaana markaasi ugu soo gabagabeeyey magaalada Kampala warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalka Uganda inoogu soo diray Yuusuf Kashmiir waxaa maanta magaalada Kampala ee caasimadda Uganda lagu soo gabagabeeyey aqoonkororsi 3 maalin u socday qaar ka mid ah xildhibaanada ka socday maamul goboleedyada Puntland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aqoonkororsigan oo xildhibaanada ku qaadanayeen sida ay u shaqeeyaan guddiyada golaha shacabka iyo sharciyada baarlamaanka xildhibaanadan maanta loo soo xiray aqoonkororsiga ayaa booqasho ku tagay xarunta baarlamaanka Uganda iyagoo booqday dhammaan xafiisyada iyo hoolka ay xildhibaanada Uganda ku shaqeeyaan sidoo kale xildhibaanadan ayaa lagu soo wareejiyey madaxafyada ay ku keedsan tahay taariikhda baarlamaanka Uganda sidoo kale goobta lagu siiyey ka casharo ka turjumayay qaabka ay u dhacaan doodaha iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanka wafdigan ayaa waxaa kala hogaaminayay guddiyaha baarlamaanka Puntland xildhibaan cabdixakiin maxamed axmed
يوجد مكوحينك كواد اي بارلمانكا كونفور قلبيد حلوان محمد نور معلن يحلوان مهد حسن عثمان او كتر سن حلوان ذا هيرشويله قدوميه بارلمانكا مامل قوليد كان بنتلان حلوان عبد الحكيم محمد احمد اوهو قاميه وفديك ايا ورباهنتا قران كالله اللي كدي بوغوشي دي قرقا قلاها الشعب كاي بارلمانكا واندا هاوشي اما شركي اما اقوان كرورسي كالسعودي كمبالا وكالسعودي بارلمان دي سديح دي استيد بوتلان هرشابيلة ايا كونفور قلبيد اوها سديح مالمود مانتا وامانكي قدن بيسي اوهايد سعود اما الا تاغو ميليه مهم كا اوها بارمان كا استيديدا اما وفتيغا ان هوغامينيه هلكا سو اهايد حرونتي بارمان كا دالكا يوغاندا اما جمهوريه يوغاندا تاسو ساكا ان قادناي عشرادي اوغو دنبيي نلكونا وريجيي قابكي او شقينيسي iyo aan sida ay maxaa haybeenay xildhibaanadu doodahooda ama sida loo keyb gareeyo ama sida minutes ka loo qaado amba maxaa haybeenay waxaan ku kala duwanahay oo ay xeerarkooda ama xarunsaadkooda ama dastuurkooda iyo qaabka hoolkooda ama hoolasha xataa ay kala duwan yihiin fadhiyadu iyo sida ay u shaqeeyaan gudiyadoodu arintaas ayaanu maxay ahaydeenay saaka oo ahaa maalinkii ugu dambeeyay oo aqoon kororsiga taas oo runtii aan isleenahay wax badan baa laga faa'iiday waayo wixii hore oo cashar ahaa oo labadii maalmood ahaa iyo saako ay ahayd qaabkii practical-ka ahaa oo qaabkii baarlamaanadu u doodayeen iyo sidii loo doodayo loo urunayay sidii loo qaadayay minutka sidii ay u codeynayeen iyo inaanu weydiinay oo xeebo badan aanu ka weydiinay inaanu xeebahan kala duwanahay xarunsaadkooda ay ku shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo qaababka xataa gudoomadooda iyo gudiyadooda ay shaqeeyaan marka insha Allah arintaasina waxay tahay arin muhiim ah runtiina aan sidanahay wax badan ayay ka faa'iideen maamulada istaadiyadu aan rajaynayna insha Allah markii dib u noqdaan inay wixii ay ka faa'iideen waxaan iska mid ka maaskimid baan qanahay waxa jira xataa waxyaabaha aanu ka fiicanahay لكن واحد بدرنا يقفي عنهم باكرة مركا ورجالنا بإذن الله تعالى إن أنا وارينو هذا هو تنام حرص هذا إذا يكون طبقنا إيه دوضة هيجا أما فرد يدا إذا قراها مركا إن شاء الله ما أنتنا وما أنك أقود بي وكشب كأما أقوم كرسيجا يوسف محمد معالي كشمير راديا تلفشي كغرنق الصوماليات هاي يوسف كشمير أيوها وربحين تأسي ووصو دري مقالة دا كمبالا عاصمة دا دار كاسي يوغا هيلي هل كاسي دو سمرية بيان قبانينا إبراهينو أمنيغا مقالة دا دو سمرية بيحارون تمام لكا قلمودوك أيا لو دياريه هير كيو بسرييي كدي مرتقرين تا دورشة دا قلمودوك أيا لو ديار قروبيو كلما استبجوغا أيا أودو حيا همام لكا بسرين تا يوليبا همام لكا دو سمرهب كاسو لحريرا سوغدا امنيغا ايا ديارنتا شركا لحريرا دورشادا قلمدو ايا دو هوري همغالا دو سمرهب لوغو سو قمقبي شركي دبوشي سينتا ايا قلمدو هادابا هوريها نا محمدايق عبدين محمد ايا وربحين ارنتا سوكو ادان نوغو سو دري مغالا دو سمرهب kulan kan oo looga hadlayay xaqiiqinta amniga caasimada Galmudug iyo kala warqaadasho ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb waxaana ka soo qayb galay saraakiisha laamaha amniga maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Saadax Sheekh Yuusuf wasiirka wasaaradda amniga Galmudug ayaa markii uu kulanka soo dhamaaday waxa uu ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankan ku qotomay dhanka amniga iyo kala warqaadashadiisa shirka amni oo ka dhacay caasimada دولت قولتك قلمدو وقوعها الرماها اللوغة اللي رموها دا حساسية سيدي أمنيق اللوغة الدرقلين لها إيوه حول قلدي إذا مدى أمنيق أي سمعيين وحا إله وحا اللوغة حمدية إذا مدى أمنيق حول قلدي أي سمعيين أي مقادرات كسيدة خبرات وكلاك سوقتين إيوه إن كهرتاق لغو سمعيو أخلاق دحون إيوه این درایس که وحیالله کینه یه داد که دوباره او کینه امیران خطر گلینه یه لگه هاتو سید وحیالله این دگر قبایاش آل شباب
تحضر بدن لقصة مايو ميلها اي جوغان سيدي لوغا وقل لها سيبقو دهان با لوغو باهنية لكن سيقارا هان عاصمة دورة قولات في قل مدوك اي تدفر بدن اسكوي ميل انت دا الحوغا لقصة مايو وحان بدن لغو مهد قولين انها اخوة دمدا امنغو شقوين كاي ونكسين اي كهيان وحانو كوضا هضلنا اي لغو شرقو دون سدمية شاني إن قيب وحي قابة وكتر أمريكا أوردن أنو إسكا كاشرنا و لفوليسي ونكسا لفولي مركا بلشادة قلمدو غارهان قاسمة دانوحانو فرعينا إن أي لشقيان قدامة أمريكا وعن فرعينا إن أمريكا وذكرت دالان لغير قوياشا إن إسكا كاشدان سي أي أم نغضان داد وزان دونية سيدك كلا أخلاق ده ونعكسنا إياك أنفعسا إن أمني كده ده لنا إياك أنفعسا لا ما أمني قال لا شقي إياك أنفعسا أنا قلنا إنه وين أنفعسا هذا كهر نوال أجي هاي شعبك قل مدود خاصة عاصمة ده يا ده كلامك هاي ده كي كشقين تري أمني كان سوى نعكسنا وشقين تري كوزارة دهان أنا waxaan u sameyn doonaa waxyaalo badan ayaan ku soo kordhin doonaa amniga caasimada iyo dowlad goboleedka galmudug oo dhan qaybaha laga gaari karo lamaha amniga ayaa muddooyinka la soo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u kala war qaadan lahaayeen iyagoona iska kaashanaya sugida amniga caasimada galmudug ee dhuusamareebe kaalinta bulshaduna ay ku lahaad ay noqonaysay mid aad u sii saramaraysa kadib markii kulamo bulshada lamaha amnigu ay la yeesheen looga hadlayo xaqiijinta iyo sugida amniga caasimada galmudug ee dhuusamareebe maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareebe وتهي أديو مهدي السين هاي محمد ياق عبد محمد أو وربحين تعسين أو قصو دري مقالة ذا دوس مريم يحرم تاجل مدو برامج كاسا كا يودني ذا قيب كأهيت هاتن إبراهيم وما سنت هاي ليلى إزلا محمد ياق أي قد كتلفون كاسيتو سو جرا مقالة ذا دوس مريم ويكسو هاي مقالة ذا سي وحي مرتجلين دون تا دور شدا دولة قبلات كجل مدوق وقتي الصوص عضا لفيلا يو هذا وحيابها مركز عندون إنه محمد ديق عن وح كوي دينا يا وح كم إذا هلك أي وح مريان إمك يا ديار جرو قصدو يهاي مجال هذا أمني جيدي بل محمد هذا ما قشوا سؤال أسيو إذا إنه جوا هلو محمد ما شاء ريا إن تتك يرى اللي ذي سي هاي ونص ورجليني ليلى مركا وربحين تكل إبراهيم هو يقول حتى وتعال وحنو مركا آدينا أما نكسر لابنينا ما دام بس مرة مر عن سكدينا إن أدنو هدي وقت ينصا ما حنا حمد ياخد دبا يعني نقول لابن دونا مقالة مقدشو أيان دب وكسر لابنينا هاي مقالة مقدشة عاصمة دالكا ايا لغو دافري مشروع لغو مقع دري صندوقة كالمة دا قور كاكاسي او لغو تلقالي ان لغو تاقيرو دادكا قور دونكا ولما دا صوماليات او كولن كاسي قوك جوغا ايكا اهايين ايا وحي شاقين ان صندوقا وفايدة وين وجيرو بلشادة صوماليات غارهان دالانكا اما دالن يرادة قور دونكا وعنا كقيب قلي كلن كاسي شيخ عبد الحي إيو شيخ بشير أحمد السلاب ومركا لبضا بكور رمي فائدة مركا سدين تا إسلام كي كقبتو بسيدة قويسك لها ورطا عيقها إسكا بلادينو ورطا شنطوخا حد انت ماشي فريس كور هدي لغا تيريو وايمس باكاي ميغا قليين ولبا بقول إيو وحبا إيسو ما سما من هل دولار ده توران جال لو بقول كنت واعي سنة قولي وجوه هاي ديستانج كيس لو بقول كنت كيسون هاي نا أنا وحنا كنت بروح عيا نكاح العقلان واي نه قولي سما حفلة كسوي سواق من غابي سو خرج كي شيخ كوب عليها سيب العقلان أنا أكون قبناي مركا أنت هسه قويس ولا ديسي أو متكيف وبحين لها العق أو شيخ لو بتلا جلي ولا عق بدن أيضا لعنتا سنتوخا لو علينا يا مركا سيبراتي يعني اسعته مدة كلام
gabdhaha iyo wiilasha runtii gabdhaha ayaa badan wadankeenna lama sii jiro oo duruufaha iyo dagaalada iyo wixii lagu jiray inkastoo baryahan dambe qaylo badan ay soo baxday oo gabdhaha xuquuqdoodii baa meel looga dhacay oo gabdhaha waa lagu tacdiilay leh laakiin haddana waxa lagu tacdiyey waxaa gabdhaha kaga sii badan wiilasha lagu tacdiyey maxaa yeelay gabdhaha xabad wiifta inay ku dhacday ma ogiye toos looma tooganayn laakiin waxa istooganayay xabriday raggay ahaayeen waxa dhammaanayay labada dhinacba ku kala dhimanayay raggay u badnaayeen marka tacadi xoog leh ayaa ku dhacay raggii gaar ahaan dhallinyarada dad badan asaas inooga maqan marka in la soo gudo dadkii naga dhintay oo lasii tarmo wax lagama maarmaana baryahan waxaa socday sida doctor sida ay sheegaysay boqol iyo boqol la isku daraa afar iyo tobanka octoobar shalay dhan waa la sheegsheegaayay habeen dhexdaasa ani waa la isoo wacaa sheekh kuwaas maa nagu dartid aliilee marani meel lagu daro iyo cid ku daraysaani ma ogin maa kulley culimmada iska warqabaanay wasaaraddan awqaafta wadaaye waxleed ka taqaanaaye marka dadkii waa fafakad waa la qaban la'yahay guriyeysama marka mas-uuliyad xoog leh ayaa u taallo horta boqolkaas hadday dhaheen annaga maana ahayn keen uu ka duwan yahay in wax ka duwan wax kale oo lama maqlay lakiin way fiican tahay waxay kaga bilaabeen hadda waxaan ka bilaabaynaa dadka baahiyaha gaarka a qaba tusaale ahaan dad waxaa jira mathalan indhala qofka indhahala inuu indhala yahay wax badanaa kaga maqan oo yacni adduunyadii araggeedii iyo wixii bay ka maqan yihiin laakiin dareenkii reernimo wuu ku jiraa midkii indha qaba ma ogtahay isagaaba wixiise inuu raadsado oo qajajacda uu galo way dhici kartaa laakiin qofkan wuxuu u baahan yahay in gacanta la qabto qofkii u guursada aada ku dhatid ilaahay baa u kaalmaynaaya markaa cabsanina dhalinyada inay dhowrsadanaa la rabaa tabarucaadkaas iyo santuuqaas la furaayana waa lala helay oo haddii dadka qaar ay u malaynayaan haddii lacagta la uruuriyo kuwa ayaga kow mas-uuliyiinta ka ah ayaga isku bilaabaya oo guryosamo ka guursanaya gabar marwo oo reer le ah horta sanduuqii loo dhiibay marka wixii la soo uruuriyo qof oo mas-uuliyiinta ka mid oo horta ku guursan oo idinka qaadan ma jirto gabadhaasaa mas-uulka ayada haynaysa gabdhahana waxay ku fiican yihiin qaaraanka iyo uruurinta iyo haynta wax ku gaaraya ma jirto marka santuuqaas ayaa maanta la daahfuraayay dadka baahida gaarka ale ayaana lagu bilaabi doonaa shuruudaha iyo wixii kusan waa soo sheegi doonaa waana fikrad loo baahan yahay daraasa in lasoo sameeyo oo hadda maanta waa un la furaayaa laakiin waxaa toogada soo socota imaan doonta in la yidhaahdo wax xadidan shan qoysaan rana aan dhisno tusaale ahaan shantaas qoys waxaa ku baxaysa kharash ah inta guriga lagu diyaarinaya iyo wixii ku saabsan oo intaa ah iyo dadka baahida gaarka aqa waxay u baahan yihiin barnaamij ay noloshooda kusii dabartaan in loo abuuro tusaale ahaan haddaan marka sii tilmaamo hal bajaaja mathalan qoyskan loo gadaaya qofkan marka baahida gaarka aqaba oo reerka loo samaynaayo markii intii xafladda ku baxaysay iyo waxyaabihii ku saabsan hal mar loo sameeyo wuxuu usii baahan yahay noloshii in lasii wado oo biil meel loo saaro haddii hal bajaaj loo gado marka oo mid ay qaraabo yihiin oo u wado oo asna uu qayb ka qaato oo ku shaqeeya bajaajta qoyskan la aasaasinaa oo biilkooda uu ka siiyo waa qoys dhismay oo horey usii soconaaya muddo ka bacdina ilaahay faraj kale u furaayaa waa un ii bilow waxaa waaye guurka waa un la bilaabaa wadaad culimadeena ka mid ah wuxuu dhahay markii ugu horreysay un guursanahay anna wax ma haysanin markaasaa waan iska guursaday markaasa waxay dhaheen adi intay wax uga keeni waa iska guursanaysaa xikmaduu sheegay wuxuu dhahay gabadhaan markay gurigooda joogtay yaa risqi siinaya yaa wax siinaya ilaahay anigana yaa isiinaya anoo meeshayna iska jooga ilaahay markaan isu imaano muu naga goosana wixii xagga ku siinaya wixii intaa anigu siinaya haddaan isu imaano reer aan noqono ilaahay ma naga goosana maya wuu sii badinaa weliba maxaa yaele qofba risqigiisa ayuu la imaanayaa marka guurka waxyaabaha yacni laga cabsado oo dhibaata imaanaysa la yidhahda ma ahane waana la tijaabiyey horna waa loogu socdaa risqigana wuu ku furmaa marka soo dhowaada santuuqaas wuu inoo furan yahay hal hal dollar keli ah haddii aan ku riridno dadka odayaasha ah ilahay wax u dhiibayna ay marka dambe markii projectiga aan soo diyaarino aan la wadaagno oo dhahno intaas intaasa ku baxaysee intaas oo dad haddii loo kala qaybiyo qofkii wax yaraa kusoo aadaysee barnaamijkaas ha la sameeyo oo maalin sidaan oo kale intaan halkaan isugu imaano shantii qof ama shantii qoys aan samaynaynay nikaaxooda halkan ka dhaco dad kale la wadaago wuxuu noqonayaa wax
aan horey loo arkin oo qurux badan oo dadkuna aad ugu duceeyaan barnaamijkaas marka xafladaasaan ku qaban qaaban lahayn oo ficil aan ugu bedeli lahayn qorshaheedii waay marka mid hadda loo diyaar garoobayo oo wax loo samaynayo laakiin waxaa la yidhahdaa guursiisaba geel jabay ama riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa oo dadkii hore baadiyaha xooluhu markay ka jabaanunba hilib cuni jireen ee kawaan ay subax kasta hilib ka soo gataan male xoolahana ma qalanayaan ilaa mar uu ka jabay ma ogiye inuu ka dhammaaday ka cabsanayaan way ka baahan yihiin markuu jabo marka ritiya jabaaya oo reerka u jabay marka hilib badanaa yaalla kawaanna ma aho wax la gadgadaayo ma ah dadkuna haddii ay cuncunaan yacni wuu ka badan yahay qofkii marka aroosii raba oo baadiyii jooga markaas wuxuu leeyahay war aroosaa igu jiray geelaan jabay lugtoo la isiiya aniga lugtoo aa la siinayaa weliimuu ka samaynaya dad isugu yeerayaa hilibkiiyaa la cunayaa waaba qoyskii saasuu ku dhammaaday marka guryama saasoo kaleo guurka riti jabayna ha ahaadee waxbaa lagu aadiyaa waaye halhalka doolaran horta sii bilaabayno yaa ritigii jabay ahoo lagu aadin rabaa kadibna isagaasa sii tartari doono hawsha ayadaasa sii furfuri doonto ee ii bilow unbuu rabaa saasaa waxaa la yidhaahdaa adigu bilow wax kuu dhammaystira ma weyside ayi mashruuc waa saas haddaa adigu bilowdo dadku way arkaayaan way kuu dhammaystirayaan way kugu soo biirayaan laakiin bilowga hore marka waa fikrad fiican oo gurisama ay waddo oo ay ugu talagashay in dadkaas hawshaas loogu qabto dabcan geedii iyo asxaabtiisa iyo anigoo maalinkii lasoo aasaasaa ilaa hadda gurisama qayb ka ah oo muxaadarooyinka iyo wixii ku saabsanna yacani wixii tala ah iyo waa hawshaas waan wada qabanaynaa marka waxaa la rabaa bal horta soomaali arrintan waa inagu cusub tahay dadka baahida gaarka a qaba inaan wax u diyaarino waa arrin aan bilow hore ku bilaabayno saas markii la yidhaahdana markaad adigu walaalkaa aad u kaalmayso ood wax bilowdo adna way kuu imaanee dhallinyarada kale ee macnaha oo ayagana saasoo kale ah waxaan dhahaynaa facetuga wanka kaas markaan ka dhigno oo las barto oo war dadkan hawlay qabanayaan saasay noqoto waxaaba laga yaaba baahida gaarka a inta qabto intii laga bato oo faa'id uu soo haro haddana in la yidhaahdo yaa kusoo xiga oo la yidhahdo mathalan dad waxaa jira shaqaysta mathalan oo ama mathalan waxoogaa yaroo lacag ahoo yacni uu wax ku biilan karo uu haystaa laakiin taklifada hore ee hal mar aan isugu aadanayn oo wixii sariiraha marka haddii laisu qaso baabka haddii laisu qaso waxay ka dhigan tahay habeenkii iyo maalintii oo laisku qasay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay cirkii iyo dhulkii lasu maaratay laisku qasay ka dhigan tahay walidaalika in la waardiyeeyana lakaga baahan yahay gaar ahaan dadkeena muslimiinta ah iyo soomaalida iyo dhaqanka wanaagsan oo guurka la xariira runtii guurkeenna meelo fiican buu leeyahay meelo khaldana wuu leeyahay waxa meelaha fiicanah oo diinteennu qabto ee dhaqankeennu qabo in gabadha la doono in wiilku isoo xaadiriyo inuu yimaado isagaa wax raba moogta saasay ahaan jirtay isagaa imaanaya dadkiisu u keensanayaa mas-uuliyad buu qaadahayaa xooluhu bixinayaa mas-uuliyad buu la soo wareegayaa keligiis ma ahane asaga ciddiisa la soo wareegaysa saasay ahaan jirtay laakiin maxaa ceeb ahaa waxaa ceeb ahaa in xoogaa ee lagu kululeeyo wiilka oo waxyaalo badan oo qaali ah lagu xiro oo xoolo badan lagu xiray ahaan jirtay barigii hore xoolaa intaasoo neef intaasoo geela intaasoo farda waxbaa la sheegi jiray haddana waxaa maqlaya intaasoo dahaba iyo waxyaalo badan baa iska jira intaasoo garaama ah heer waxaa la maray gabdhuhu yidhaahaan maaragtay maxaan ku idhaahaa waxaan rabaa keliya in la maqlaan rabaa keliya waxba ha bixinin kaa qaadan mahayo laakiin gabdhaha maqashii heblaaya waxaa lagu nikaxshay 100 ama 200 oo garaama dahabo waxaad maxay yihiin maqashii leh bas keliya adiga waa cajiib moogta magarada laakiin waxa weeye gabdhuhu maaragtay runtii waxa weeyaan waa khayr badan yihiin waana dadaal badan yihiin laakiin waa inay fahmaan mar haddii kelimadu dhacdo waa dhacday baabka guurka iyo nikaaxa cayaar ma gasho cayaarna ma laha cayaartiisu waa dhab ah cayaartiisa baaba dhab ah gabadha isii waa ku siiy waa kuu nikaxshay annaga waa ka aqbale cayaar bay laga yeelimayo waa tagtay meherkaagu meeqa weeye meherkaygu waa 200 maxaan ku dhahaa oo mathalan sheega garaamu dahaba ma aqbasha waan aqbale cayaar bay laga yeelimayo marka runtii waxaa nagu waajibay marka inaan yani guurka aan maxaan ku dhahaa dhankiisa fiican iyo dhaqankeena fiican inaan soo nooyana fiican
aan ku dadaalno dhaqanka ma aragtay yani guurka la adkeeyo gabadho lala baxo masafada waxa ay u sheegay maartahay awalkii uu sheegay wax soo dhan in laga baxo raba gabar lama xadi karo xoolo maaha lacag maaha mobile la furanayo jeebka laga siibayo maaha dad bani aadam weyn qof baa dhalay dad baa dhalay meel ka soo jeeda sharaf bay leedahay ma aragtay scan mas'uuliyadda qaad raganimada la imow waxa tahay sheeg waxa awoodid sheeg waxaadan awoodidna sheeg laakiin waa dhuudhuumanaya gabadhan xadahaya laga yeeli madiinta ma ogola mas'uuliyaduna ma ogola gabdhuhuna inay aqbalaan ma aha in la xado oo inta weel u sheekeeyo waxoogaa beenbeena u sheego inuu hadhow ma aragtay maxaan kuuraha uu ku ma aragtay ula xado lama ogola marka la leeyahay gabadhu waa in loo yimaado oo dadka la weydiisto maxaa loola jeedaa waxaa loola jeedaa waxa weeyaan mas-uuliyad wey horta adigu maxaa tahay maxaa qaadi kartaa maxaa gashaa maxaa goysaa yaa kaa dambeeya gabadha mas-uuliyadeed yaa qaadahaya marka dad maaragtay dhan baa qaadaya dad baa laga soo wareejinayaa dad baa loo wareejinayaa marka guurku runtii mas-uuliyaddaas weeyaan waana shay qaali ah nabigena sallallahu calayhi wasalam in la isguursado ayuuna amray in la fududeeyo ayuu maaragtay na amray in maaragtay wuxuu noo sheegay in gabdhaha kuwa meherkoodu kuwa meherka yar inay u barako badan yihiin buu noo sheegay nabigu sallallahu calayhi wasalam tan kale waxa weeye axkaamta guurka iyo isbarashadana iyadana waa in la ilaaliyaa guurka ka hor aan isbaranno aan meelaha isla wareegno waxnoaas oo kale ah waxa ka jiraa ma jiraan aad buu mahadsan yihiin kuwaas waxay ahaayeen sheekh bashiir axmed salaad iyo sheekh cabdulxayi oo labadooba markaasi ka hadlayay sida loogu wada qayb qaadan karo sanduuqa caawinta dadka ama dhalinta doonaysa inay guursadaan oo magaalada muqdisho lagu qabtay ahelayn waa tahay ibraahinow waxaa khadka taleefanka inoogu jira wariyahana maxamedeeq cabdi maxamed haddaba xaaladihii ugu dambeeya ee magaalada dhuunsamareeb iyo diyaar garowga doorashooyinka halkaasi ka dhacaya ee galmudug magaaladaasi dhuunsamareeb maxamedeeq cabdi maxamed halo waa ku maqlaa si fiican maxamedeeq bal waxaad warbixin naga siisa xaaladda diyaar garowga ama diyaar garowga doorashada galmudug iyo sasaanta magaalada dhuunsamareeb ee ka muuqata iyo weliba xaaladda magaaladaasi diyaar garowga marka la eego runtii waa mid aada uga soconaya magaalada dhuunsamareeb lagana deganada galmudug taas oo loogu maduubayo doorashooyinka soo socda ee galmudug xulista baarlamaanka ah iyo sidoo kale doorashada kale ee madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug runtiina waxaa ogsoon tahay dhowaan in wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliya guddigii qabanqaabada doorashooyinka galmudug soo magacaabay waxa ayna bilaabi doonaan dhowaan howlihii ku aadanaa magacaabistooda amaba doorashooyinka bulshada galmudugna waa ay soo dhaweeyeen dhinaca kale waxaa jira kulamo ballaaran oo lamaha amniga iyo guddoomiyaha hay-adaha amniga qaabilsan ay ka yeelanayeen sugidda amniga iyo xoojintiisa guud ahaan deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada dhuunsamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug waxaana la isla afgartay in dhammaanba la xoojiyo sugidda amniga deegaanada galmudug ciidamadana heegan buuxa la geliyo isla markaana ay ka qayb qaataan xilliyada doorashooyinka ay dhacayaan iyo xilliyada laysu diyaarinayo intaba sugidda amniga waxaa idina jira in wacyigelin bulshada loo sameyn kulamana lala yeelanayo ku aadan sidii ay hay-adaha amniga ula shaqeyn lahaayeen kaalinta amniga ay ku leeyihiinna uga qayb qaadan lahaayeen marka guud ahaan la eego xaaladda deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada dhuunsamareeb waa mid si weyn looga dareemayo u diyaar garowga doorashooyinka soo aadan ee galmudug waayahay maxamedeeqow maadaama doorashadii galmudug ay soo dhowdahay isla markaana lagu diyaar garowgooda lagu jiro waxyaabaha sida qaaska ah magaalada ay ugu dhow diyaar garoobayso ama xilliga cilaaminta ee doorashada ay dhacayso dadkaba iyo sida ay u hadalhayaan maxaa ka mid a loo dareemayo waxaa ka mid ah dadku in ay maaragtay amaba loo tartamayo
ama wax la isoo diyaarinayo kamid noqoshada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug dadka beeleedka wax ku qaybsada ee degan deegaanada galmudug waxa ay diyaarinayaan amaba ay qolo waliba soo gudbinaysaa liiskii ku aadanaa amaba kamid noqon lahaa xubnaha cusub ee baarlamaanka goboleedka galmudug waxa ayna u badan yihiin dadka isasoo sharaxaya amaba bulshada usoo bandhigaya in ay codsanayaan ka qayb noqoshada baarlamaanka cusub ee galmudug dadka dhalinyaro ah aqoon-yahano deegaanada dib ugu soo laabtay oo muddada dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba wax ku soo baranayay marka run ahaantiina bulshadu aada ayay arrimahaasi u hadal hayaan waxa ayna mar waliba bulshada hadalhayntooda ugu ballaaran ay tahay sida ay u danaynayaan dhismaha galmudug cusub ee loo dhan yahay taas oo dowladda soomaaliya waqti aada u fara badan ku bixisay inta badanna howlihii horey loo soo qabtay ay miro dhaleen sidoo kale waxaa ugu sugan tahay in dhowaan shir dib u heshiisiin dhismareeb lagu qabtay shirkaasina si heer saraha usoo gabagaboobay marka waxyaabaha lagu xasuusto waxqabadka madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyaan iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay tahay shirkaasi sidii uu qabsoomay iyo sidii loogu talagalay uga dhacay magaalada dhuusamareed ergo aada u fara badan oo 300 kor u dhaafaysana ay ka qayb galeen marka run ahaantii dadku waxyaabaha dareenkooda soo jiidanaya amaba ay ku cabirayaan ayaa waxa ay tahay in la helo galmudug loo dhan yahay islamarkaana kala qaybsanaantii hore looga baxo waxaa iyana jira in dadku ay aada uga dhur sugayaan xoreynta deegaanada maleeshiyaadka al-shabaab ay kaga sugan yihiin galmudug waayahay maxamedow marka kale dhinaca kale aan ka eenno magaalada ganacsiga horumarka adeegyada bulshada waa sidee sida iyo horumarka magaalada dhismare marka la eego waa mid aada runtii usii kobcaysa sanadihii lasoo dhaafay bilihii ugu dambeeyey waxaa ugu badnaatay waxaa jira runtii waxyaabo aan horey magaalada ugu jirin oo hirgeliyey hoteello waaweyn oo ganacsato ay ka furayaan magaalada dhismayaal cusub oo magaalada laga hirgelinayo runtii xarumihii dowladda amaba horey loogu shaqeyn jiray oo lagu sameynayo dayactir iyo dib u hagaajin waxaa iyana runtii xusid mudan garoonka diyaaradaha ugaasnuur ee magaalada dhuusamareed in uu yahay mid aada looga dareemayo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shaqooyinkiisu ay noqdeen kuwo kor u kacay oo laga yaabo maalintii celcelis in ay ka degaan ilaa 5 diyaaradood oo runtii wuquud kala duwan iyo dad caadiya intaba sida waxaa iyana qeyb ka ah howlahan sugidda amniga ciidamada AMISOM oo sidoo kale ku sugan magaalada dhuusamareed marka la eego horumarada iyo isbedelada magaalada dhuusamareed waa kuwo runtii 700% kor u kacay tan iyo wixii ka dambeeyey howlahan dhismaha galmudug iyo arrimahani marka ay bilaabeen aada ayuu umahadsan yahay waa mahadsan tahay wariyahana maxamed eeq cabdi maxamed oo noogu waramayay qadka taleefanka magaalada dhuusamareed haybre waa mahadsan tahay leyle markan dhinaca iyo nasiinada ayaanu aadaynaa kaalmaha sugaanta mid ka mid ah